libaaxu waa dilaaga ugu halista badan dunida. libaaxu waa dilaaga ugu gaadmada badan dunida. libaaxu waa dilaaga ugu orodka badan dunida. wuxuu hadda gaadayaa neef lo kinsi ah wuuna dili doonaa sida aan arki doono. waxaad dhamaysan doontaan fiidiyogaan idinkoo ka bogan doona sida uu wax u dilo iyo sida wax u gaado. waa xayawaan aada u tilaabo dheereeya sidoo kalena meel halisa ka dila xayawaanka. wuxuu neefka ka qaniinaa meelaha ugu halista badan oo uu isleeyahay si daqiiqad ah ayay nafta uga bixi doontaa isagoo ilaa ay nafta ka baxda halkaas uga dheganaan doona. sida aad aragtaanba lo'dii ayuu soo bursaday wayna ka kala careereen waxaana goobta uga haray neef lo ah. wuu ku dhigi doonaa isagoo hoosta ka geli doona wuxuuna ka qabi doonaa halbowlaha sida aad arki doontaan. wuu ka qabtay sidaad u jeedaan micida ayuuna la helay isagoo lugaha isaga fuji doona lugtiisa kale. hadda wuxuu ka hayaa halbowlaha wuxuuna ka dhuuqayaa dhiigga. neefkan wuu nafbixi doonaa muddo daqiiqada ah. ma dayn doono ilaa uu ka nafbaxo. markuu nafbaxo ayuu isugu yeeri doonaa xayawaanada kale ee la socda. waxaa fiidiyoogan duubaya dad xayawaanada xanaaneysta oo ugu talagalay inay dadka tusiyaan halista uu leeyahay libaaxa. wuxuu uga dhegan yahay halbowlaha isagoo dhiigga ka dhuuqaya waxaana ugu dambeyn geeriyoonayaa neefka lo kinsiga marka uu dhiigga ka dhammaado. waxaad ku dareemaysaa inuu yahay xayawaan aada u halis badan. halka uu ka qabtay isla markiiba isagoon ku dhibton ayuu si aayar ah halbowlaha uga qabtay. laga yaabay xayawaanada kale inay meelo kale ka gaadaan ama xitaa la dagaalamaan iyagoo ku dhibtooda dilista neef lo ah. hadda nafta ayaa ka socota uu nafbaxaya waxaana u yimid libaax kale. ma taaban doono libaaxa kale ilaa midkaan ayuu ugu sii doonaa ilaa midkaan uu nafta ka siibo. waxay wada cuni doonaan markuu nafbaxo uu geeriyoodo. hadda nafta ayaa ka socota wayna dhammaad nafta ayaa ka baxday waxaana imaan doona libaaxyo kale. waa libaax aada u halis badan. fadlan subscribe sar youtube channel-keena.